بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان كسو قد بنا إن عشر كيس الداداد برشد أحكام تصونك وحا عشر كان نهر كسو نحجرني وحيالها صونك أجر كيس بوريا قيب كمد أه وحان كسو شاكيني حانتا يهذا اللذا كلا لاغيق أه لباتدا إليهين إني صونك ثواب كيسي يأجر كيسي بابئين أيان وحان عشر كيني أسو الدنبايي كسو نحجرني حانتا وآنا وليد نمين أحاديثة كسو أرورتاي قيب كمد كسو شاكيني waxa kamida waxyaalaha tusinaya xantu inay aad iyo aad u halis tahay ee ay qofka qatar weyn gelinayso xadiiskii saxiixa ahaa ee Abi Daawud uu warinayay Aaysha ayaa waxay leedahay nabiga uu calayhi salaatu wa salaam ayaan waxan ku eere hasbuka min safiyata kada wa kada Aaysha ayaa waxay xogaa hadal ka sheegtay Safiya bintu Umar بنو خطاب عمر بنو خطاب قبضي أود على صفية نبي جنا حاس كي سهاد مركا واحد ترى صفية واحد كاجفلان إن السداس يا سداس تهاي أو معناها صفية إن الجابن تهاي أي كودي مركا تلمان تاس أي كبحدة أو أي ترى صفية وجابن تهاي أنت سابكوا فلان أي ترى صفية مركا معناها عيب يا دليل وقفلان محور نبي جو كجواب عليه الصلاة والسلام بل أفيرسو عائشة وحي صفية كتل مانتي إني صفية قابنتهي نبي عليه الصلاة والسلام تصالها وكبحيي إيا سيدا أي حاليستا أطهي إيا تربية دا نبي نوغتك عليه الصلاة والسلام بل سفعا ألوح وحو يري نبي عليه الصلاة والسلام لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته وحاتري كلمات أما أري أما هدل هدين لغو داري لها أو لغو قاسي لها بيها بدا داري لها أو بدالي لها هدل كاس آتري هدين بيها بدا لغو دارو إلغا سوقا دوح كالر بدالة بيها بدا ننوى أي بدالي لها يعني معناها سيدا هدل كاس أحوني هاي أو هلست أوي هاي ايو تسين يا نبي عليه الصلاة والسلام مركا انغونا وحيالا واوين او حلسا او قفكي مسلم كاها اما ولالكينا مسلم كاها ميل كاقا دعا ايان ساعات كستقودنا او ساعات كستقوشا كينا نبي وحو دبادي عليه الصلاة والسلام معناها مركز عائشة ايا وحي دبادي كتاي وحي تيري وحكيت له انسانا waxa nabiga uga sheekeyay qof kale ayaan uga sheekeyay uga xikaayooday oo hadalkiisa aan ku soo qaaday markaas ayaa nabigu yiri calayhi salaatu wa salaam ma uhibbu anni hakaytu insana wa anna li kada wa kada anigu ma jecli in la isiyo hanti iyo dhaqaale fara badan oo intaas iyo intaas leeg ayadoo taas bedelkeeda aan dadka ka sheekeynayo ka xikaayoonayo ما جعل يرى نبي عليه الصلاة والسلام معناها هديد ضد كشاكا ليرى نقالا لغوغو سينا ياها ما يالا يرى نبي عليه الصلاة والسلام أنا واحد نقالا نلوكو سينين أيان مالين كستدد كي هيلب كودي عونينا أو شرفتو دي عونينا مركا حنتو وآد يا آد قطر ويا حنتنا واسواشاقنا إنا يساهين قفكو أمكو هرفا ليا أما كان مغان معنى بنا ما سماينا يسو waxa weey walaalka muslim ah inaad ku tilmaantid wax uu san ka raali ahayn taas weey xanto aan wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wa salaam xadiithu abi daawud warinayo inna min arbar riba al istitalata fi irdi al muslimi bighayri haqq waxa ribadu waa noocyo fara badan oo ribadan aan naqaano hantida iyo xoolaha gasha taas kaliya ma aha noocyo fara badan ay leedahay macnaha waxyaalaha dambiga ribada oo kala leh ayaa laga hadlaya sidii ribadii oo kala dambi loogu galayo marka wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wa salaam
waxyaalaha ribada ah oo macnaha ribada dembigeedii oo kale leh waxaa ka mid ah qofku inuu ku dheeraado oo uu xantoo galo qof muslim ah sharafkiisa. Waxa weeye isagoon wax xaqa ku lahayn. Haddii qofku uu qof xaq ku leeyahay waa ay ka duwan tahay xaq la'aan inuu qofku qof muslima cirdigiisa iyo sharafkiisa. Cirdi waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qofku haddii la ammaano, meesha qofku haddii la ammaano ammaanta uu ka dareemayo, haddii la caayana cayda uu ka dareemayo. Marka qof muslima cirdigiisa iyo sharafkiisa in la galo lagu dheeraado waxay ka mid tahay waxyaalaha ribada ah oo dembiga laga dhaxlayo, kuwa ugu qatarsan ayay ka mid tahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xantaas iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha soonkii ajarkiisa baabi'inaya oo halista na gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiid abi daawuud ah wuxuu ka sheekeeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey inuu soo maray dad oo maaragtay cidiyo leh, cidiyahaasi cidiyo nuxaas ah oo maar ah, birta maarta ah oo kale ay leeyihiin cidiyo halis oo khatar ah. Cidiyahaas waxay ku hoolayaan oo ku xoqayaan oo ku diirayaan wejigooda iyo xabadkooda ayay diirka kaga dhigayaan oo ku sariibayaan. Marka cidiyihii dadkii isku hoolayay ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil weydiiyo, wuxuu ku yiri yaa waaya dadkaani, Jibriilow dadkan yeyihiin, yaa waaya dadkan. Markaas ayaa malaku Jibriil wuxuu ku yiri haa'ulaa alladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, dadkaani waa dadka dadka cuna weeye, dadka hilibkooda, dadka hilibyaalkooday cunaan, dadka sharafkooday ku dhacaan. Macnaha waxa weeye dadka danta, dadka xanta oo xanta aada ugu dheeraada ilaa xantii ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay sidii aan ka soo sheekaynay inay tahay walaalka hilibkiisa oo aada cunaysid. ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytaa, miyuu jecel yahay mid adinka in ka midihi inuu cuno walaalkiis hilibkiisa, walaalkiisoo dhintay oo mayd ah hilibkiisa. Marka kuwaas waa dadka dadka hilibkooda iyo sharafkooda cuno, macnuhu waxa weeye dadka dadka xanta oo maaragtay meel kaga dhaca abaalmarkoodu waxa weeye hadhow maalinka qiyaama. Sidaas ayaa cidiyahaas halista inta la siiyo ayay isku xoqayaan oo isku diirayaan, wejigooday ku fiiqayaan iyo xabadkoodaba. Ilaahay ha naga magangeliyo, ilaahay carabkeenna ha ilaaliyo, ilaahay ha naga ilaaliyo dunuubta oo soonkeenna ajarkiisa baabi'inaysa, iyo salaaddeenna iyo cibaadadeennoo dhan. Haddii salaaddeenna iyo soonkeenna iyo cibaadadeennu ansaxdo dunuubta waan ka hari lahayn. Laakiin sida badan waxaa moodaa in cibaadadii dadku ay samaynayaan aysana ansixin, sababtoo ah salaadda ilaahay wuxuu ku sheegay inay kaa reebayso fuxshiga iyo xumida, inay qofka ka reebayso ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marka qof kastow salaadaadii sax ha kaa reebto dembiga, soonkaagii sax ha kaa reebo dembiga, xajkaagii sax dembiga ha kaa reebe, acmaashaadii oo dhan sax dembiga ha kaa reebe, zakadaadii sax. Markaas daahir ayaa noqonaysa dunuubtii waa ay kula weynaanaysaa. Qofka waxa weeye muuminka ah haddii dembi uu geli tago waxaa la rabaa dembigu inuu la weynaado, halis uu la noqdo. Laakiin haddii qofka dembigu la yaraado iimaankiisa ayaa naaqisa, iimaankiisa ayaa liita. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu lbukhaariya marka uu tilmaamayo qofka muuminka ah iyo qofka munaafaqa ah waxyaalaha u dhexeeya, wuxuu tilmaam qatarhu nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ina almu'mina yaraa dunuubahu ka'annahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dhubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka dunuubtiisa wuxuu u arkaa markuu dembi ku dhici tago ama dembiba uu ka dhaco walwalka iyo cabsida uu ka qabo, wuxuu u arkaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ka'annahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi, sidii asagoo fadhiya buur weyn hoosteed oo uu ka cabsanayo buurtaasi inay ku soo habsato oo ay ku soo dhacdo. Sidaasoo kale dunuubtiisi la tahay qofka muuminka. Marka qofkaasi buurtii masii hoos fadhinayo waxa weeye cabsi ayaa galaysa, wuu ka cararayaa,
dembiga dhan sidaasuu leeyahay qofka muminka ah, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Bukhaariya. Qofka faajirka ah oo xunna wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bii hakada. Qofka faajirka ah oo xun ee dembiga ka caada yeeshay, ee dembiga maarata uu dhaqanka u yahay, wuxuu dembigiisa u arkaa tixsi ama diqsi sankiisa hortiisa maray ee uu sidaan yiri, saan iska yiri, bas saan uu iska yiri, tixsi uu saan iska yiri, wax dhiba ma ku samayn, intaas kaliya kaga baxday. Marka dembigiisa sidaasuu arkaa, markaasuu 12-ka maantay uu dunuubtii guranaya. Hadduu dad xamanaya waa u fududdahay, hadduu dad caynaya waa u fududdahay, hadduu dad isku diraya waa u fududdahay, hadduu dad wax ka sheegaya waa isku u fududdahay, soonkiisa wax allaale wixii buriyaa u fudud, maba kala jeclaba inuu sooman yahay iyo inuusan soomanayn midna ma kala jecla. Soonkuna hadda wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, as-sawmu junna, soonku waa gaashaan, naartii uu gaashaan kaaga noqonaya, dembigii uu gaashaan kaaga noqonaya, xumidii uu gaashaan kaaga noqonaya oo kaa ilaalinaya. Marka cibaadadii oo dhan inaysan ansixin ayaad moodaa markii aan eegno sida aan u dhaqmayno. Marka xantu waa waxyaalaha soonka ajarkiisa baabi'inaya, ajar la'aan qofkii uu meel cilaa kula soo dhacayo. Waa soo sheegna xanta iyo qaybo kale oo ka mid ah waxyaalaha hadalka ah oo qowlu zuurkii iyo waxyaalihii faaxishka ahaa oo xumidii oo afka carabka ka dhacayo dhan. Man lam yadac qowla zuur walcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo jahli faliddii, ilaahay dan kama leh hadduu qofkaasi cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska dhaafo, ilaahay wax ajar iyo thawaaba midna ma siiyo. Hadda waxaan ka hadlaynaa beenta, khatarta ay leedahay, iyo sidoo kale ajarka soonka inay baabi'inayso. Beentu waa acmaasha halista ah ee qofku hadduu ka caado yeeshana iimaankiisa khatarta geliya. Muuminku ma been sheego, muuminku been dhaqan kama dhigto. Waxa weeye soonka ajarkiisana beentu eberay ka dhigtaa. Meel aan naar ahaynna uma hogaamisa qofka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu al-Bukhaari iyo Muslim ah ayuu wuxuu ku leeyahay, ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arrajula la yasduqu xataa yuktaba cinda allaahi sidiiqa aw xataa yakuuna sidiiqa. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, runtu waxay qofka ku hogaamisaa oo ku hagtaa biriga iyo samafalkay runtu qofka ku toosisaa oo ku towjiihisaa. Biriguna qofka wuxuu u hogaamiyaa jannadii, qofkuna kama zuulayuu yiri inuu runlow ahaanayo ilaa ilaahay agtiisa sidiiq uu ka noqdo qof run badana ah ilaa agtiisa looga qoro. Dhanka kale, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina arrajula la yakdibu xataa yuktaba cinda allaahi kadaaba. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka beenta, wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, beentu qofka waxay ku towjiihisaa, waxay ku hogaamisaa, waxay ku hagtaa faajirnimadkii iyo daaca kabaxi iyo xumidiiyo ku hagtaa. Xumiduna qofka waxay u hogaamisaa naar, naaray u hogaamisaa. Qofkuna wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii uu ka caado yeesho beenta, kama zuulaya inuu been sheegayo ilaa ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, been badane, been badane ilaa ilaahay agtiisa looga qoro. Allahu akbar. Hadda qofkii ilaahay agtiisa been badana looga qoray waa qof halis galay, qof khatar galay weye. Marba haddii ilaahay agtiisa diiwaanka ilaahay haddii lagugu qoro been badane, waxa weeye khatarad ku jirtaa, meel fiican ma aada gelin. Qof kastow ka digtoonow in ilaahay agtiisa been badana lagaaga qoro, ku dadaal in ilaahay agtiisa run badana lagugu qoro. Waxa weeye labadaas waxaa kuu kala keeni kara inaad adiguna runta ku dadaashid, beentana ka fogaatid, iyo midda kale inaad dadka fiican la saaxiibtid, dadka runlowyada inaad la saaxiibtid, beenlowyadana ka dheeraatid. Maxaa yeelay qofka haddii uu qof xun la saaxiibo, qofka xuni wuxuu kuu hogaaminayaa inaad been sheegtid, inaad xamatid, inaad akhlaaq xun samaydid, inaad dhaqan xun samaydid, meel xun uu kuu hogaaminayaa. Laakiin haddii aad la saaxiibtid qof wanaagsan, qofka wanaagsan wuxuu kuu hogaaminayaa inaad maaragta meel fiican aad aadid. Marka ilaahayna waa kii noo dardaarmo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiin,
war dadka alla rumeeyow muuminiintoow ilaahay ka cabsada ilaahay cabsidiisu ma ahan hadal waxa weeye ilaahay cabsidiisu waa ficil loo baahan yahay inaad ku dhaqantid oo aad dhaqan gelisid cabsida ilaahay waxaa la yidhaha imtithaalu awaamiri illaah wajtinaabu nawaahih inaad ilaahay awaamirtiisa fartoontid ilaahay nawaahidiisa iyo waxyaalaha uu kaa reebayna inaad ka reebtoontid oo aad ka dheeraatid oo aad ka fogaatid weeye marka taasaa waxaa la yidhaahdaa ilaahay cabsidiisa marka ilaahay wuxuu leeyahy war muuminiintoow ilaahay ka cabsada markaasaa iimaankiinii ruu noqonayaa ilaahay muxuu daba dhigay hadda cabsida ilaahay waxyaala kugu caawinayaa jira dad haddaad la saaxiibtid ilaahay cabsidiisa kugu garab siinayaa jira oo waxa weeye dhaqankooda uu ku caawinayo dad haddaad la saaxiibtid ilaahay cabsidiisa kaa fogaynayaa jira markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay wakunuu maca asaadiqiin waxaad la saaxiibtaan oo micigeeda noqotaan oo aad la jirtaan oo aad la joogtaan oo aad ku daysataan runlowyada saadiqiinta dadka runlowyada micigooda noqdo maxaa yeele runlow markaa ku daysatid adna runlow baad noqonaysaa beenlow markaa ku daysatid beenlow baad noqonaysaa weliga waxaa lala saaxiibaa oo lagu daysadaa oo lala joogaa oo lala noolaadaa oo lala degaa qof ilaahay kaaga dhow ama kaa dhaqan wanaagsan kaa akhlaaq wanaagsan kaa cibaado badan qofkaas markaad qof kaa cibaado iyo akhlaaq wanaagsan la degtid adiguna asaga ayaad ku daysanaysaa inaad la sinaatid ama aad ka kormartid midna wax kuu diiday ma jiraan laakiin qof kaa hooseeyo kaa cibaado yar kaa daaco yar kaa dhaqan yar akhlaaq yar haddaad la saaxiibtid booskiisaad usoo laabanaysaa ama waa la sinmaysaa ama waa kasii xumaanaysaa markaasaas waxaa ka mid ah dadkii waa wanaagsana hadalkooda laa tusaaxib man laa yunhiduka ila allaahi xaaluh walaa yadulluka cala allaahi maqaaluh ha la saaxiibin qof xaaladiisu aysan ku tusinayn oo aysan ku kicinayn ilaahay aysan kuu toosinayn macnaha qof markii aad ku aragtid aad isleedahay war qofkaani waa dhaqan wanaagsan yahay waa cibaado badan yahay adiguna maa sidaa noqotid qofaa isleedahay qofaa ahayn ha la saaxiibina yidhaahdin walaa yadulluka cala allaahi maqaaluh qof aan haddii uu hadla hadalkiisan uusan ilaahay ku tusinaynoo macnaha wixii uu ku yidhaahba ilaahay bay ku xusiisinayaan waxa weeye cibaadada ilaahay bay ku xusiisinayaan hadalkiisa dhan khayruu ku xusiisinayaa wacdiya waanuu kuu sheegayaa akhlaaq wanaagsanuu kuu sheegayaa laakiin qof markuu hadlaba muslimiinta ku dhegan qof markuu hadlaba dad xamanaya qof markuu hadlaba dad isku diraya dad markuu qof markuu hadlaba reera furfuraya qof markuu hadlaba hadal ilaahay ka fogaana looga fogaada kaliya ku hadlaya qofkaas ha la saaxiibin maa aflaxa man aflaxa ilaa bisuxbati man aflaxa qof liibaanay haddaad aragtid wuxuu ku liibaanay qof liibaanay oo la saaxiib ha markaasaa ilaahay leeyahay wakunuu maca asaadiqiin war runlowyada micigooda noqda runlowyada micigooda noqda markaas runlowaad noqonaysaa beenlowyada ka fogaada waxa weeye qofku qofkii uu la saaxiibu ku daysanayaa soonka gaar ahaan dadka fiicfiican oo aan xumida kuu jeedayn inaad ku daysatid wey dadkaan xumida kuu jiideen ee soonkaaga ku adbadbaadayo waa inaad ku daysatid waa inaad kuwaas ku agsoontid waa inaad kuwaas ku ag cibaadaysatid waa inaad kuwaas qur-aanka ku ag akhrisatid waa inaad kuwaas dhaqankooda ku daysatid markaasuu suubanaheenna wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil qofku wuxuu ku daysadaa qofka saaxiibkiisa dhaqankiisa saaxiibkiisa akhlaaqdiisa saaxiibkiisa diintiisa saaxiibkiisa sida uu u socdo uu ku daysado ee qofku ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele marka hore fursadaad haysataa jaanisaad haysataa intaada la saaxiibin ka hor fiira kuu bannaan laakiin markaad dhex geshid qofkan ku dhex galo asagaaba dhaqankiisaa ku hogaaminaya ha iska fiiriyu yiri bal u fiirisa suubanaheennii sala allahu calayhi wasalaam qofkuu la saaxiibayo qofku ha ka fiirsado uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa qofku qofku la saaxiibayo ha iska fiiriyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam allahu akbar marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadeenna waa jecelyah akhlaaqdeenna wanaagsan waa jecelyah haddaan dadka xun la saaxiibin soon nagu hari maayo cibaada nagu hari mayso maalinka dambe annagoon soomayn annagoon salaadayn annagoon tukanayn annagoo cibaadaysanaynaa soo baxaysa haddaad qof xun la saaxiibtay soo ma aada arag dad dhallinyaraa oo wanaagsanaa oo waxa weeye meel yimid
ayuu akhlaaqdoodu iska wanaagsan tahay. Markaasay waxay helaan kuwo noloshoodii hoosaydo, kuwo nolosha ka dhacay cibaado aan lahayn, bas maalinka dambe waxaa arkaysaa ayagoo ayaguna tagay oo waxa weeye surwaalkii jilbaha agtiisa ka xirtay, tintii dhinacyada caddeeyey, dhaqankoodii maaragtay gabar hadday ahayd maradii ay jilbaha agtooda soo socoto waxa weeye ama surwaal yaroo ku dhagan kaliya ay sadato, madaxa iska banaysatay, noloshoodii ayagoo baabaaday. Maxaa yeelay saaxiib xuna helay, ama ay geynayaanba maalihii shishadii iyo maalihii xumaa. Saaxiib xun haddaad heshid, noloshaadu baabi'inaya. Macnaha saaxiibka xun noloshaadu baabi'inaya, beenlow noloshaadu baabi'inaya, khaa'in noloshaadu baabi'inaya, isku diradira noloshaadu baabi'inaya, xambadana noloshaadu baabi'inaya, soonkaagu baabi'inaya, salaadaadu baabi'inaya, cibaadadaadu baabi'inaya, khayrkaaga dhan u baabi'inaya. Markaas wuxuu kaasoo saarayaa qof shaydaan caadiya. Ka fogow qof kastoo marka tarbiyada nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, nebi Muxammed suubanaha tarbiyada uu kaaga tegay ku dhag. Marka haddaad rabtid inaad horumar gaartid aakhira ah, inaad horumar gaartid adduunye ah, la saaxiib qofka fiican. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war qof kastoo iska fiiri qofka la saaxiibaysid. Hadalkaas ha ku dhaco, hadalkaas aduu dan kuu yahay. Haddaad rabtid nolol adduunye inaad gaartid, qofka reer magaalnimadka saxda, ilbaxnimadka saxda, aakhirada saxda ah, kulli waxaa laga ag helaa qofka wanaagsan. Qof kaa hooseeya diin ahaan iyo dhaqanaan lagama ag helo. Kaas waxa weeye badownimadka iyo hoosaynta iyo dambaynta iyo maaragtay jaahilnimadka iyo dembiga laga ag hela bas. Ilaahay agtiisa marka ilaahay ha noogu qoro run badane, ilaahay nooguma qoro been badane. Taas ayaa annaga iyo cibaadadeena iyo khayrkeena dhan u fiican. Nabigeena suuban wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ah, arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisaa. Afar shay qofkii laga helo oo afartaas sifo ku sifoobaahi waa munaafiq dhammaystiran, munaafaq dhammaystiran wey. Afar shay haddii afartaani ku kulbaan waa munaafaqnimadkiisu waa buuxa. Yaa waman kaana fiihi khasla, waman kaana fiihi khaslatun minhunna kaana fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Qofkii afartaas mid ka mida laga helana munaafaqnimadkii qayb xaalad ka mida ayaa ku sugan oo uu haystaa ilaa uu ka tago. Afartu haddii ay kugu sugan yihiin munaafaq buuxa weeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaan munaafaqnimadba uma dhimana. Laakiin afartaa mid ka mid a haddii laga helana munaafaqnimadkii xaalad ka mid uu qofkaas ku sugan yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka afartii uu tiri ida tumina khaan, haddii qofkaas la aamino waa uu khayaanaa. Hantiyad ku aamintay waa ku khayaanayaa, la tashiyad ku aamintay waa ku khayaanayaa, diintaada ku aamintay waa ku khayaanayaa, dadkaadiya ku aamintay waa ku khayaanayaa. Haddii la aamino wuu ku khayaanayaa. Alkhaa'in, yaa khaa'in weeyo yiri kow. Hadda khaa'in waraa u yaal xadiis saxiixa nabigu uga sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam, khaa'in waxa ku dhici doona maalinka qiyaamo. Yurfacu likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaama fayuqaalu haadihi qadratu fulaan binu fulaan, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aw kama qaal, wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka khaa'inka ah ee dhagarowga ah maalinka qiyaama calana loo taagaya, calan weyn a loo mudaya. Allahu akbar. Maxaa yeelay dadku khayaami jiro hoos hoos uu ummadda u dhameeyey, marka maalinkaas waa la fashilaya, banaanka la isa soo dhigaya, calan weynaa loo taagaya, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay tan calankaani waa khayaanadii ninkii hebel hebel la dhihi jiray, hebel hebel calan khayaanadiisii weeyaa la leeyahay nabigu calayhi, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa u fiirso marka maalinka qiyaamo khaa'inka calana loo taagayahu yiri. Marka nabigu cali calayhi salaatu wasalaam markii la aamino waxbuu khayaanaa. Kow ida tumina khaan waa xaaladda koowaad ee ku sugan munaafaqa. Lagama yaaba inaa inta aamintid uusan ku khayaanin. War saaxiib ila tali tala waxaas iyo waxaasan raba aleed. Markaasuu god kugu ridaya tala oo god kugu rida, kugulama talinayo waxa weeye inaad sida saxda ah kugulama talinayo. Haddaad beec kala tashatid meel xun kula talinaya, haddaad guur kala tashatid meel xun kugula talinaya, haddaad waxbarasho kala tashatid meel xun kugula talinaya,
wax kasood kala tashatid khayaano, wax u dhiibahanti khayaano, diinkaagii khayaano, wax kasta. Kow, marka idaa tumina khaana, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kan labaad, waidaa xadatha kadaba, waidaa xadatha kadaba, haddii uu sheekeyna been, markuu sheekeynay maanta oo dhan waa carab furan yah, waa hadlaya speaker wey, beenuu kuu la tororogle, beenuu daldalaya. Kow, waa munaafaq. وإذا عاهد غدر مركي وح بلن قادنا ونكره وخيانة وحاسان كو سمينا يا أكله وخيانة وكو نكره مركا معناها هذا بلن قاله وقف بلن لقاله ونكره وغتر قفو وحي آذان سمينا بلنها كو قلل وحي آذان فولين حتى المهاجة بلنها أقادن هذا نكره دونتي maxay ila haddii ilmahaagu waxaan idin siinaya markaas tiraahid ee wixii aad asiin hadda waxay u arkayaan waalid dhagarowa waalid beenlowa waalid khaayna ay arkayaan wa idha khaasama fajar hadii uu doodo qof kale la doodayna faajirnimu sameey macnaha waxa la rabaa hadda qof la doodaysid inaad sida saxda cadaalada ku socotid cadaalada sida ah inaad ku socotid oo aadan cadaalada ka tagin oo wixii adigu aad ogtoo aaminsan tahay kaliya aad sheegtid laakiin haddaad wax alaala wixii afkaaga soo mara aad sheegtid khatar wey yaa dood inkastaysa markastaba fiicnayno nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yiri qofkii dooda ka taga xataa asoo xaq wada man taraka almiraa'a wa huwa muxiqun damantu lahu bibaytin min rabadiljanna ow kama qaala sala alayhi wasalaam qofkii dooda ka taga oo dood iska dhaafa iyo qajajacda xataa asagoo xaq wada guri oo jannada bannaankeeda ku yaalla fagaaggeeda ardaageeda ayaan u ballan qaadayaa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam marka dood hadduu doodayana wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam qofka munaafaq ahi waa uu faajirnimo samaynayaa oo afkiisa wuxuu soo mar ku hadlayaa lagama yaabo inuu cadaalad iyo ilaaliyo afartaas qofkii laga helaahi waa munaafaq munaafaqnimadkiisu buuxo uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam waa halis waa qatar afartaas qofkii laga helo munaafaqnimadkiisu waa dhammaystiran yahay marka hadda mawduuceena maxaa ka waafaqsan mawduuceena waxaa waafaqsan waidaa xadatha kadaba markii uu sheekeynayo been buu sheegayaa qof kastoo beenta iska ilaali hadda beenta waxaan uga hadlayna hadda waxay ka mid tahay waxyaalaha soonka ajarkiisa baabeeyey marka been xumideedana ogow oo dhammaanteed soonkaagana ka ilaasho waxyaalaha beenta ah waxaa ka mid ah oo khatarta ah in wax allaale wixii aa maqashid ah ka sheekeyn maanta waxyaala aa balaf ku maqashay waxa dhagtaada wax ku soo dhacaan waxaa la yiri wax allaale wixii la yiraaba adu waa sheegtaa xadiis saxiixu muslimuhu nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic qofka been waxaa ugu filan inuu ka sheekeeyo wixii uu maqlo wax kastuu maqlo inuu ka sheekeeyo taasaa qofka been ugu filan uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka been waxaa ugu filan inuu ka sheekeeyo wax allaale wixuu maqlo kafaa bilmar'i kadiban qofka been waxaa ugu filanba oo uusan been dambe u baahnayn an yuxadita bikulli maa samic wixii uu maqlo oo dhan inuu ka sheekeeyo khatar waa maanta annaga waxaa moodaa hal mar wax haddaan maqalno 12 waa sheegayna run aha beenaha yaa og beenta waa iska fududaysana waxyaalaha waxaa jira kaftan aan u niraahno hadalla aan iska niraahno laakiin ilaahay agtiisa dembi weyn aan ku kasbanayno khatar ah wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ina arrajula la yatakallamu bilkalima laa yaraa biha ba'sa yahwii biha 70 khariifan fi nnaar qofku wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam kelima ayuu ku hadlayaa oo uusan wax dhiba uu arkin markuu ku hadlayay wax dhiba dhib weynba umaba arkinba wax weynba inay tahay dambi waa ahad laakiin wax iska normal uu arkay laakiin ayada sababkeedu wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 sano intii loo socdo dhir la-eg uu naarta kusii hoobanaya oo shaqaysanaya macnaha dambi intaas la-eg u fiirso maanta marka ilaa intee la-eg tahay waxyaalaha aan iskaga hadalna qofka qofuu ka qoslinayaa qofa qof kaliya dadka inuu ka qosliyo kaliya wax iskaga yiraahda waa wax dembiyo ilaa agtiisana khatar ah qofu wax ka sheegaya qofuu xamanaya
dadkaas inuu ka qosliyo kale khatar weyn. Marka walaalayaalow, beentu waxay ka mid tahay acmaasha soonka ajarkiisi barka dhigaysa, oo qofka uu soo baxayo soon ajar laawe uu ku soo baxayo, ilaahayna uu leeyahay inuu cuntadiisa ka tago iyo inuu cabitaankiisa ka tago, wax dana oo ilaahay kaleya ma jirto. Uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay dan kama la macnaha wax sawaab ah iyo wax ajar ah. Ajarka fara badana la yidhaahdo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday qofka sooman ma helayo qofkaasi. Ajarka ajar weyne ee ilaahay u ballan qaaday saa'imka qofka sooman qofkaasi ma helayo, maxaa yeelay wixii si asaga iska baabi'iyey, asaga iska cunay. Marka beentu halis weeye, aan iska ilaalino, xanta aan iska ilaalino. Waxyaalihii kale oo ka sheekeynay ee aan casharadii hore uga sheekeynay oo kulli soonkeenna acmaashiisa baabi'inaya, aan iska ilaalino ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo zakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna oo dhan ha aqbalo, wixii naga buriyanana allah naga ilaaliyo. Intaas ayaan casharkeenna kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.